متاي وارد قربا كونول او بيت كيس لا جعينو كبر باريو برشده حفتيغا قران كريم كي اساسيات كا علمي الشريعه الاسلام كا وايوب اذ نادى ربه اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين islam markaana jacal inaanay kalumin afkoodii dhaqankoodii Soomaaliga iyo waliba hidihi wanaagsanaay ee awyaashood madoonaysaa in ubadkaaga iyo adiguba aad si oolayna wax uga barataan idinkoo gurigiina jooga hadii ay jawaabtu ay tahay ha xarunta Hubal Tuition Center waxay kugu bishaareenaysaa inay ku diyaarisay macallimiin xula oo aqoon ballaaran u leh casharada ay bixinayaan isla markaana ay xiftisiinayaan quraanka kariimka ee shariicada islaamka sida fiqiga seerada aqiidada carabiga iyo waliba ducooyinka waxa intaas ku dheer barashada akhriska quraalka ku hadalka iyo waliba fahanka afkeena soomaaliga dhammaan casharadu waxay ku bixi doonaan hab online ah hadaba kala xiriir isla markaana ka wac whatsappka shaashada kaaga muuqda balanteenu waa dugsigan ka baro aqoonta maadiga iyo waliba cilmiga shariicada islaamka